xisbiga mucaaradka ee wadanka ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn waxa uu ku maamusay taageerayaal aad u tiro badan kuwaas oo xuduudooda taageero u muujiyay xisbiga mucaaradka ee wadanka inay la garab joogsanayaan taageerayaashan ayaa waxa uu hoggaaminayay gudoomiyihii hore degmada xisbiga mucaaradka ee Cid ee garabka aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen munaasabadani ballaaran ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee wadanka mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale taageerayaal aad u tiro badan ugu horeyntii munaasabadaas waxa ka hadashay Marwa Khadra iyo sidoo kale afayeenka ururka kulan oo ku hadlay afka taageerayaashii kala duwanaa munaasabadaasi soo dhaweynta lagu maamusay caawa waxaan halka ku qabannay xaflad aniga oo ah gudoomiyihii hore ee Cid ee garabka qoyan Jamaal Cali Xuseen waxaan caawa si toos ah ugu biiranka ka cadeynayaa inaan galay xisbiga wadani aan taageero iyo labadaba taageerahay ururkani waxa la yiraahdaa kulan ururkani waxa uu ka dhisan yahay magaalada Burco ururkani kadib markii uu arkay ee uu ku qancay siyaasadda xisbiga wadani waxa uu go'aansaday inuu cududiisa taageeradiisa muruq iyo maal fikir iyo maskax inuu la garab istaago xisbiga mucaaradka ah ee wadani geesta kaleeta waxa halkaas aad la kasoo jeeday xubna ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga wadani run ahaantii caawa aniga waxa ay tahay farxad gaara oo aan la soo koobi karaynin maadaama halkan ay caawa ku sugan yihiin oo ay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ay qabsadeen kuna soo biireen xisbiga wadani reer abtigay aan leenahay ku soo dhowaada xisbiga wadani indhaha iyo qalbiga saliimka iyo caqliga fayoowintuba way arkaysaa inaan ahayn xisbiga wadani kii tobanka geere koorta loo xili jiray ee uu yahay xisbiga horseedka somalilan dumarka garabka cud macalimiinta sharafta leh iyo dhalinyaradan xoogga cusuba ee la doonayo inay odayaasheeda la siiyaan reer Burco waxaan kaga gargaarmayaa oo aan doonayaa inaad biga u noqotaan inaad miilada gabyaalada gobolka Togdheer naanaystaa ka tirdirtaan waa Burcooy Burcay Burcooy maya maqlaysaan waar maanta way noo ciro waar way noo ciro maanta gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale to musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbigaasi waxaanay si kariya laabo u soo dhaweeyeen taageerayaashanay ku soo biiray xisbiga wadani waa rajada waa bulshada rajadeedii weyn wuxuu ku salaysan yahay qaranimo hadda u fiirso qabyaaladu waxay noognay inay tahay aafo mushkilada oo cudura oo aynu baahnay inuu iska daweyno waxay nagu dooranayaan barnaamijka waxaanu dheeraay kulmiye barnaamijka siyaasadda hadda la leeyahay maqlay qaar leh barnaamij baanu soo bandhigaynaa deel arki doonay annagu mar horaan soo bandhignay waxaanu mahadnaqayaa waayeelka iyo dhallinyarada soo abaabulay xafladan waxaan si qalbi furan u soo dhaweynayaa ururka macalimiinta ardayda jaamacadaha iyo dugsiyadaba ee halka kaga dhawaaqay caawa inay la midoobeen Xisbiga wadani waa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta ee Star Burco.